xukuumadda soomaaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay inay dalka shidaal keenayso waxaana arrintaasi faahfaahiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga ee soomaaliland oo hortegay golaha wakiilada soomaaliland waxaana hadalladiisii ka mid ahaa shidaalka ugu salfar badan caalamkana meel laga keena waa la garanaya weli oxidatbaa la keena noocyo badan oo aana dalka u hayn baa la keena anagu xoolo ma hayno waxaan waa soo iibsan lahayn mar hore laakiinse waxaan ku daalna si unaan u keenno ku salfarkiisuna kaa dadka inala midka ah in dadka ugu danaynaya ay isticmaalaan ayaanu keenayna beri marka la keeno intii ugu dhammaan lagu soo kaxay aariya la soo riyax badaa la soo riyax maragtay maanu baa mustariinno suuqa waxba ku yimin mayno laakiinse etoobiya waxaa keena etoobiyan oil supply enterprise baa keena jabuuti nafsishee wadamada kale nafsishee waa istraatiijic waxa weeyaan ba u tahay burana buu leeyahay waa dhexdaasi waad ogeydeeno maalintuu madaxweyne ku dhawaaqay yuri shidaalkii waa la haamihii waa la wareegay waa la faaruqiyey within 24 hours puntland central somalia jiib baa lagu iibgeyey iber raagsig waxa weyaan sidee loola wareegaa weyn secondayga baarlamaanku fadhiisa wuxuu yidhi in lagala wareega baahayn xageen wadaan wax hadda xariirka wasaarista RTV Hargeysa.